ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadeyaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka halkani waa channelka dabagalka wararka qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah al shabaab oo qorsheeyay ugu yaabka badnaa ku fuliyo weerarkii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciye waxyaabaha suurtageliya weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo laba arrin oo sababtay dagaalkii Puntland iyo Raysal Wasaare Qeyre ee waqooyiga magaalada Galkacyo isgu isku yaala magaalada Muqdisho oo lagu kala cararay iyo boorso looga shakiyay waxyaabaha qarxa oo la dhigay Cornel Caare oo ku gacan sayray dalab ugu yimid Puntland maxaa looga hadlay kulankii Raysal Wasaare Qeyre iyo mas'uuliyiinta dowladda Qatar ku dhexmaray magaalada Dhuusamareeb madaxweyne ku xigeenka Puntland oo safar u jeeda leh ku tagay magaalada Qardho iyo waddan carbeed oo haweenkiisa u fasaxay inay guursan karaan ragga aan muslimka ahayn intaasi daawadeyaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon ee channelka dabagalka wararka iminkana warkii oo dhan xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa degan kadib weerarkii hoteelkii cascasay ee magaalada Kismaayo ay ku qaadeen xubno ka tirsan al-shabaab kaas oo qasaare weyn dhaliyay xogtii laga helay dadkii ku sugnaa hoteelka ee ka badbaaday weerarka ayaa sheegay in si la yaab leh loo fuliyay weerarka iyadoo afar askari ay qaraxa ka hor ay tageen hoteelka iyadoo ilaaladii hoteelka u sheegay inuu hoteelka ku soo wajahan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ay doonayaan in ay baaraan hoteelka isla markaana ay hubiyaan amnigiisa waxana ay albaabka ka fureen gaari ay sheegeen inuu la socday waxaa kadib waxaa qaraxay gaariga gudaha u galay hoteelka kaasoo dhaliyay burburka iyo qasaaraha weyn ee goobta saameeyay kadibna waxaa bilaabatay rasaas xoog leh iyadoo oo lagu laayay dadkii hoteelka ku sugnaa ee qaraxa ka badbaaday saddex tabliya ayaa gudaha hoteelka u galay waxana markii dambe ay fuuleen dabaqa ugu sarreeya hoteelka taasoo dhibaato ku noqotay ciidanka amaanka ee dagaalka kula jiray oo ay ku dhawaa 10 askari ay kaga dhinteen bambaanooyinka iyo rasaasta labada dhinac isweydaarsanayeen qasaaraha dadka lagu dilay hoteelka ayaa gaaraya 33 ruux oo rayid u badnaa iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 10 kale walow mas'uuliyiinta Jubaland ay sheegeen in 26 ruux ay ku dhinteen ciidanka amniga ayaa barqanimada shalay soo afjiray howlgalka ay ka sameeyeen hoteelka cascasay oo ay ka dhex dagaalamayeen tan iyo shalay gelinkii dambe waxana gelinkii dambe ee shalay magaaladaasi Kismaayo lagu aasay dadkii lagu dilay hoteelka dhaawacyada xaaladooda ee daranta ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi iyadoo qaar kalena lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo waxana dadka dhintay ka mid ahaa saxafiyada caanka ah Hodan Naale oo deganay dalka Canada Musharax Madaxweyne iyo saxafi kale weerarka ayaa ahaa kii ugu qasaaraha badnaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose iyadoo al-shabaab ay sheegtay mas'uuliyadda weerarka mid ka mid ah dableydi weerarka ku qaaday hoteelka ayaa isagoo dhaawacyay sheegay mas'uuliyiinta Jubaland in gacanta lagu dhigay ciidanka amaanka ayaa sheegay in baaritaanka ay ku wadaan ruuxa falkaasi qaybta ka ahaa Jubaland waxay sheegtay dadka dhintay inay ajaanib ay qayb ka ahaayeen waxaana u kala dhashay dalalka Kenya Ingiriiska Mareykanka iyadoo sidoo kalena dad dalka China u dhashay dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarka dhinaca kalena siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag marka hore u cambaareeyay weerarkii al-shabaab ay ka fulisay gudaha hoteelka cascasay ee magaalada Kismaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyeeyay dadkii kala duwanaa ee ku nafaayay weerarkaas isagoo si gaar ah ugu tacsiyeeyay eheladii ay ka baxeen Hodan Naale iyo Deeq Ciise Wabi oo labadooduba ka shaqeyn jiray arrimaha samafalka Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in weerarkaasi fulintiisa looga faa'iideystay xiisadda ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo loolanka adag ee siyaasadda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook isagoo ku baaqay in shacabka Jubaland ay mudnaanta koowaad ay siiyaan nabadgelyadooda waxaana uu qoraalkiisa u dhignaa sidan waxaan cambaareynayaa weerarka ay argagixisada arxanlaawayaasha ahi ay ku qaadeen hoteelka cascasay ee magaalada Kismaayo Allah u naxariisto dadkii weerarkaasi ku shahiiday waxaan si gaar ah ugu tacsiyeeynayaa eheladii asxaabtii ay ka baxeen Hodan Naale iyo Deeq Ciise Wabi oo labaduba ka shaqeynaya samafalka iyo daryeelka bulshada waa ay cadda in cadawgu ka faa'iideystay xilli doorashada Jubaland iyo loolanka siyaasadeed reer Jubaland waa in ay meel iska dhigaan loolanka siyaasadeed mudnaantana ay siiyaan nabadgelyadooda iyo la dagaalanka argagixisada dowladda federaalka ahnina waa inay garab ku siisaa arrintaas ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkiisa soo dhigay bartiisa Facebook siyaasiyiin kala duwan ayaa arrintan siyaabooyin kala duwan kaga hadlay iyaga oo ay tacsi u direen marka hore ehelada waxaana ay dhinacyada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubaland ay ugu baaqeen inay nabadgelyada doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan macluumaadyada kale ee ku soo kordhay arrintaas waan idin la wadaagi doonaa balse markan
رئيس الوزراء دولت فدرال كي سوماليا حسن علي قيرا يا دوان وحو كباق دي مناسبات كدعي لهيد مدح تويو دا مقالة دا قال كعيو حرون تو قبل كمدو قدن كبنتلان وعيارن تاسي دالسي بوغ بدن إيا قيلا دان كسويرتي دان كمامل كبنتلان ورباهين تو وحي اوغات إن لبقرين أي سوبتي كباق شادة مناسبات دي أي سوق من قابيين قولها وزيرا دي بنتلان تاسو كدعي لهيد مدح تويو دا مقالة دا قال كعيو حرون تو قبل كمدو بنتلان أي مرك وردود كليسي سعودال رئيس الوزراء وقوي مقالة دا قال كعيو iyagoo sheegay in qeyro uusan iman karin Puntland balse uu u yimid shacabka galmudug isla markaana looga baahan yahay inuu ka laabto koonfurta gaalkacyo Puntland waxay u aragtay in qeyro uu booqday labada dhinac ee gaalkacyo mid galmudug oo marqaati fureysa lahaanshiyaha guud ee gaalkacyo kana saareysa wararka sheegaya in galmudug ay ka kooban tahay gobol iyo bar madaxweyne Dalin waxa uu dalbaday in ra'iisul wasaaraha qeyro marka hore uu tago magaalada Garoway kadibna loo ogolaado qoyiga magaalada gaalkacyo Puntland waxay ogolaatay in ra'iisul wasaaraha uu tago magaalada Gaalkacyo balse waxay shuruud kaga dhigtay in odayaasha dhaqanka uu kula hadlo madaxtooyada magaalada Gaalkacyo iyo in dhalinyarada uu kula hadlo garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo balse saacadihii dambe ee maalintii uu tagi lahaa Gaalkacyo ayaa ay xaalad isbedeshay kooxda qabanqaabada ee socdaalka ra'iisul wasaaraha qeyro uu ku tagay Gaalkacyo iyo sidoo kale hay'adaha amaanka ayaa wasiirada Puntland waxay ku wargeliyeen in magaalada Gaalkacyo ay soo galeen laba gaari oo qaraxya sidaas daraadeedna uu ra'iisul wasaaraha santay kareen garoonka oo ay ku diyaarsan yihiin dhalinyaro reer gaalkacyooda qeyra ayaa ciidamadii la socday ku amray inay la wareegaan amaanka garoonka lagana qaado kuwa Puntland isla markaana la xiray dhamaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa waxaana sidaas sameeyay ciidamadii gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha qeyre ogolaanshiye la'aan ayuu Xasan Cali qeyre tagay waqooyiga magaalada gaalkacyo isla markaana uu kula hadlay dhalinyaradii ku diyaarsaneed garoonka kubadda cagta ee magaalada gaalkacyo koo degnin amni oo siyaasadeysan oo ay soo saareen wasiirada iyo saraakiisha amaanka iyo Puntland oo diidanayd in ra'iisul wasaaraha qeyre uu booqdo waqooyiga gaalkacyo isagoo oo aan soo marin garow ayaa sabab u ahaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali qeyre waqooyiga magaalada gaalkacyo uu ku galo qaab aysan rabin Puntland Puntland waxay xoog badan ay gelisay inaysan is arkin ra'iisul wasaaraha qeyre iyo dhalinyarada haddii uu booqdo waqooyiga magaalada gaalkacyo oo ka doorbidaysay in uu la kulmo odayaasha dhaqanka maadaama aysan ka hadli doonin rabitaanka Puntland balse aaminsanaayeen inay ka hadli doonaan rabitaankooda oo kaliya taasi oo ay ku guul dareysatay markana aan eegno macluumaad kale wararka naga soo gaaraya isgoyska kilometir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amaanka ay xalay ay xireen saacada kooban isgoyska kilometir 4 argada isgoyska nambar 4 ayaa waxaa la soo dhigay boorso weyn oo loo maleeynayay in laga buuxiyo waxyaabaha qarxa ciidanka dawladda ayaa xiray isgoyska iyo nawaaxigiisa waxana loo diiday dadweynaha iyo gawaarida inay isticmaalaan ciidamada amaanka ayaa waxay halkaasay ka sameeyeen baaritaan ku aadan waxa boorsadaana ay tahay waxaana meesha la keenay eeyo lagu talagalay inay baaraan waxyaabaha qarxa dhawaan ayay markii ciidamada amaanka ay fashiliyeen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo isku dayay inuu ka soo gudbo jid ay ciidamada amaanka ee carra ay ku xireen dawladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe aad u adkaysay amaanka magaalada Muqdisho waxaana taas sabab ay u noqotay in laga hortago weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab ilaa iminkana lama oga boorsadii waxyaabihii laga helay balse ciidanka amaanka ayaa halkaas baaritaan ka sameeyay saacado kooban iyadoo markii dambana wadada la furay markana aan agne macluumaadka ku saabsan Cornel Caare oo Puntland ku gacan saaray dalab kaga yimid hoggaamiyaha jabhada dib u xireynta Soomaaliland Cornel Saciid Caare ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku gacan saaray dalab uga yimid Puntland Cornel Caare ayaa gabi ahaanba iska diiday in uu ku dhaqaaqo talaabooyin lidi ku ah goonaysa taaga Soomaaliland sida uu sheegay Ismaan Cumar Dhool siyaasi Ismaan Cumar Dhool oo ka mid ah siyaasiinta xisbi mucaaradka ee wadani ayaa wuxuu ka hadlay qodobo uu sheegay in ay isku mari waayeen Cornel Caare iyo maamulka Puntland sidoo kale siyaasi dhool ayaa arrimahaas isagoo ka hadlay waxa uu sheegay in Cornel Caare ee Puntland isku mari waayeen qaabka maamulkaasi u taageeraya jabhada Cornelka iyo wajiga uu dagaalkiisa u noqonayo Caare ayaa isaga oo qardha jooga waxaa la sheegay in uu diiday in Soomaaliland goonaysa taageerada uu waxyeeleeyo Cornel Caare waxay isku maandhaafeen Puntland iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya in lagu yiri magaca Soomaaliya qaado oo aan ku caawinno ayuu yiri siyaasigan oo warbaahinta la hadlayay waxaa kale oo uu sheegay in Cornel Caare ay jiraan dhibaatooyin uu deegaanada Soomaaliland uu ku hayo balse iminka uu ka hor yimid in gabi ahaanba qarinimada Soomaaliland uu ka hortago sida uu hadalka u dhigay siyaasigan oo warbaahinta la hadlayay markana maxaa looga wada hadlay kulankii ka dhacay dhuuse mareeb oo ay yeesheen wafdiga ka socda dawladda qatar iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dawladda
ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Dhuusamare ee xarunta Galmudug wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Qatar kulanka ra'iisul wasaaraha iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga oo looga hadlay xoojinta taageerada Qatar ee dhismaha iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida waxa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha wasiirada dawladda wasaaradda gaashaandhigga taliyaasha ciidanka xoogga dalka booliska iyo sidoo kale asluubta dawladda qadar waxay qayb ka qaadanaysaa dhismaha ciidamada xoogga dalka gaar ahaan dhismaha xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb arintaas oo qayb ka ah barnaamijka taakulaynta ciidamada dawladda Soomaaliya wafdiga oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada ayaa si wada jira qiimeyn waxay ugu sameeyeen xarumaha kala duwan ee ku yaala halkaasi wasiir dawladda wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta la hadlay si fiican buu soo dhaweeyay waxay ka wada hadleen ra'iisul wasaaruhu iyo tiimkii iyo aniga iyo wasiir ducaale iyo taliyaasha ciidamada waxaan u soo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin waxaan u sameeyay presentation oo ah baahidayada ma waxaan u baahanahay waxaan horyaala muhiimadda uu gobolkani u leeyahay haddii la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo dib u habaynta iyo dib u hawlgelinta ciidanka qaybiisa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxyaabaha naga hortaagan challenge-kan haysta ay tahay inay naga caawiyaan marka iyaga ra'iisul wasaaruhu si fiican bay iskula soo aan isku wada fahannay dhammaantii kadibna waxaan soo booqanay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xireeyo sida saldhiggii booliska oo burbursan gebi ahaanba waan rabay inay naga caawiyaan dib u dhisaan si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabadsugidda oo wiilal dhalinyaro oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan iyada lafteeda waxaan ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu samayn lahaa waxaa kaloo ay booqdeen qaybta 12-aad oo ahayd xaruntii ciidankii marka laga reebo qaybta 12-aad ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan isla markaana ciidanka Ahlusunnah lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintiyo iyadoo socota ayay booqdeen ciidankii taagan yahay la diiwaangelinayo waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada inay dib noogu dhisan waa rabnaa at the same time-na in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd marka waxa arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ku codsanay oo dhanna si ful ah ayay nooga aqbaleen waxaan mahadgaar u celinaynaa dowladda Qatar oo ku hawlan inta badan saacidada ummadda Soomaaliyeed garab taagan sida dhibaatada hadda ku jirta uga bixilay gaar ahaan anaga wasaaradda gaashaandhigga wax mar walba nala hortaagnala garab taagan yihiin wixii masaacido ama taageero aan uga baahanno ha noqoto mid ciidan ha noqoto mid dhaqaale oo aad ogtihay baabuur na xabadu karin oo dhowr 7 ku dhow in ay mar dhaweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga marka hawlihii ay ku tabarucayeen ciidan madaxooga dalka Soomaaliyeed ayin bay soo ballaadhiyeen waxaan rabnaana gobolkan Galmudug goboleedka Galmudug waxay u soo intayna dhawaan ka dhici doonto dib u heshiisiin kadibna doorashadii marka inta ka horreysa inaanu madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaashi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Qardho soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ah maamulka gobolka kan degmada waxgaradka siyaasiyiinta iyo shacabka degmada Qardho ee xarunta gobolkaasi madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa shacabka iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi wuxuu uga mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee lagu sameeyay magaalada Qardho isaga iyo wafdigiisa waxaana uu xusay in hidde iyo dhaqanba shacabka reer Qardho ay u leeyihiin qabiilada ha maamuseedka sareysa ay ku soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa sida maamus kale ay noo soo dhaweeyeen waa ka wadaarana anagoo yar daahnay inta ay banaanka taagnaayeen waa iska guri barwaaqo waa guri dhaqano qoraxdu ilaahay wuu fududeeyo qorax ma jirin oo uleedo nasiibkaas aanu leenahay maadaama aan daahnay waxaan ka mahadcelinayaa sida naloo soo dhaweeyey anigii waqtigeena socday maamuus kale waa caadadiina waa qandeeq waa guri dhaqan waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhaweynta hiddaad u leedihiin waa idinku mahadcelinayaa waxaan
sidaan u sheegtay anigu dibadda ku yar munaasabad ugu maqnaa safar shaqo oo gaaban. Waxaan ka soo degnay Boosaaso gobolka Bari, shabcaalkaygu iska tuurgalkaasuu ahaa iyo salaantaas iyo maxaytay wadatashi iyo isuwareysi, maadaama aanu hadda ilaa lix bilood muddo aan maxaytay dhammayn aan joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aan soo maqo gobollada intii aan ka gaari karo. Marka anigu socaalkii waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu ordho oo aanu si gaara isu maxaytay anagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa shantii sano ee hore iyo shan sano kasii horeysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay, howlo badan baan wada cunno garoomada tan iyo baan furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayno inaan dhaafidda aanu howlaha meelaha ama garowe ama Boosaaso waxaanu inaanu caawo u hoyanno ugu dambeyntii, xukuumadda Tunisia ayaa ku dhawaaqday in ay beddeshay xeerka Islaamiga ee haweenka Muslimiinta ka mamnuucaya inay guursadaan ragga aan Muslimka ahayn. Madaxweynaha dalkaasi Beji Caid Essebsi ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrintan, waxaanay dumarka ugu hambalyeeyeen helitaanka xorriyadda ku saabsan qof walba uu guursado qofka dooqiisa. Ilaa iyo hadda, nin walba oo aan Muslim ahayn haddii uu damco inuu guursado haweenay reer Tunisia oo Muslim ah, waxay ku qasbanaan jireen in uu soo islaamo islamarkaan uu soo bandhigo shahaado caddeyn u ah in diinta islaamka uu qaatay. Tunisia 99% oo muslima waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka carabta ee horumarka ugu weyn ka gaaray ilaalinta xuquuqda haweenka. Isbeddelka cusub ee lagu sameeyey sharciga ayaa yimid kadib markii madaxweyne Essebsi uu ku daalay in meesha laga saaro xeerka xadidaya guurka haweenka muslimiinta ee waddankaasi, kaas oo la meelmariyey sanadkii 1973. Wararkii ugu dambeeyay ee channelka dabagalka wararka aad kala socoteen xilligan waa naga inta.